وفديو هجامين ايو وزير كا وزارد دقا شاندقا سومالي لان احمد حاجة علي عدم يو كورجل اي حالة داباري ديكا چرتا قوبل كسانا ومربا مركا كدن بايسا كسي در ايسا ياسو غاري مقالة دا عيرقابو وحانا وفديو وزير كا واي كمديهين حمنا كاترسان قد دي دهير قران اي تاكولين تابارا سومالي لان دوليد كا قلبية دي مقالة دا عيرقابو كا غور تيجي مسوليين تمامل كا قوبل كسانا مدح داقامي دلن يارو يو حمنا كالي وغورين وحال كاسي كا لاي برساب كوحيجين كا قوبل كسانا نالي احمد شيخ تليها سل diga saddexaad ee ciidanka military-ga gobolka Sanaag Muuse Jaamac Dilif iyo Boqor Ibrahim Gamca Yare gudida taakulaynta wasiirka Gaashaandhigga alxamdulillaahay ku soo dhawaada gobolka gobolkan oo ah gobolada u baahan in loo kuurgalo ee abaarta aadka u saameysay ahna dad aan qeylo yaqaan ahayn oo qeyladu ku yartahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinkan kuurgalka qolada taakulada iyo wasiirka iyo wixii nabad u socotaan insha Allah inkastoo xilli habeenimo soo marteen aanu jecleyn inaad iftiin dhulka soo martaan oo soo indhaysaan haddana Allaan qadarin wasiirka Gaashaandhigga gudiga taakulaynta waxaan leeyahay soo dhawaada inkastoo goor sida shay goor habeenimo aanu tabadeen haddana waxa weeye waqtigeeda ayaa laho waxaan dareemayaa ilaa burco ilaa halka inaydan hadal nasan oo aad aragteen abaar farabadan iyo dad farabadan iyo dad maato farabadan aad la kulanteen halka kana oo idinka sii horeysa waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waqtigaad noo timaadeen oo xaaladu iska adag tahay ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa in ilaahay abaartanina ka qaado wasiir waa idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada waa dee gobolkaagii aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaynaa xilligaad noo timaadeen oo dadku duruufo badan ku jiro oo abaaro jiraan ilaahay baynu ka qaadi karaa laakiin dadaalkaad muujinaysaan insha Allah hadda idinka hambalyeynaynaa waxaana jecelahay inaad nala aragtaan wixii war waxa la tahay way iska dambeeyaan waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Maxamed Shukri oo ka mid ahaa waftigii wasiirku horkacayay kulana waxaan u soconaa sidaa sheegteen dee haddii dhibaatadaas iyo abaarta ay haysa sidii maaragtay uga wada tashan lahayn wax ka qabashadeeda iskana wareysan lahayn xaaladdu maanta halkay taagan tahay marka haddii loo yiraahdo dee fadhigan isku wareysan doonaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Ceyrgaabo wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami khasab bay noqotay inaan wada shacabiga aan u nimid oo la baadhayo xaqiiqda raadin maxaa meel walba ka jira dhibaatadu intay la egtay ay ku badan tahay ay ku yartahay ama meel yaa meel dhaxaada A iyo B iyo C iyo D ba loo sameeyo baan u soo kicitinay oo gobollada bari ah waftigu waa u ballaaran buu ahaa waa qasabayo qaar gobollada kale oo bariga ahaa bay jiraan horena waa loo soo maray gobollada galbeedka na runtii anaguna waxaanu isleenahay hadda matalan in gobolkan Sanaag oo yacni dee gobol ballaaran ah degmooyin badan leh in isagana loo kuurgalo oo dadka xogagaalka hogoogay oo hadda jiilaalku waa dheeraaday intaasaanu u soconay intaasi kadibna waxaa waftiga wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceyrgaabo iyadoo la geeyey hoygii uu ka degi lahaa magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceyrgaabo.